dalka aan u lanaa dalka aan u lanaa dalka aan u lanaa doodananisa doodananisa tiidayda bel korad tiidayda bel korad dooga dersiya dooga dersiya talanti adad aragtid ama halka aan ku suganaa waa beedhaba janaayo waxa ila jooga qaar ka mid ah dhalinyarada deegaanka ee gudiga dado oo ah maanta sagootin cajiib ah sameynayo atooshar iyo xasatoob halka aan ku suganaa waa beertii weyn ee dalxiiska damaashaadka iyo quruxda adduunka ee beedhaba city park halkan aan ku suganahay waa beertii ugu sareysay ee dalxiiska beedhaba city park sidaa u jeedaanba daawadayaal sida kaamirmaanka uu la raacayo kaamirada gabdhihii ugu shidna gabdhihii ugu shidnaa quruxda badnaa ugu quruxda badnaa koonfur galbeed soomaaliya kana tirsan ururka horumarinta deegaanka ee dado ayaa arkaysaan sidoo kale waxaad u jeedaan ilaalinta dhaqanka waa lama huraan waa wax aad iyo aad markasta muhiim u ah wiilashii ugu shidnaa ugu isteelka wacnaa ayaa halkan aad ku arkaysaan waayahay waxaa halkan fadhiya sidaa u jeedaanba wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud dhigkii horumar badan qabtay dhigkii wadooyinka magaalada muqdisho dhisay barojektiyadu isaga abuuray fikirkiisii lagu dhisay xafidahullah injineer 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 saalax sheekh runtii sharaf gaar ay noo tahay dhinacan kale waxaa fadhiya guddoomiyihii ururka horumarinta deegaanka ee dado halka aan ku sugannahay maqaayadeena maanta ay ka shidan tahayna waa beerta ugu sareysa geeska afrika magaalada baydhabo waana baydhabo city park waxaana duubaysaa yurub ma joogno cuntadan qurux badanaa u jeedaan kaamira doran xitaa kurenaga duubaysaa cuntadii dalka waaye wax kale ma wadno waxaa u jeedaan limbambeelmo halkan waxaa uga jeedaa timirtii ayaa arkaysaan adilee duba adilee daangeysa haddaad maqla jirtay maanta waa joognaaqara xataa kama maqnaa xurbin ayaa arkeenaa runtii waxaan ku sharfaynaa gabdhaheena soomaaliyeed guddoomiyaha iyo wasiirkii iyo waan ka wareejinayaa gabdhaheena soomaaliyeed gabar ka mida ayaan ku soo dhoweynaa gabdhaha si ay kelmadooda uga dhiibtaan sugna beerta wiin ee baydhabo baydhabo city bank mayba meelinha ka dhawaahayna hasantob iyo nayo wariyaheena mayla eraay atooshyare sida siibisan aragahay tangiya kasoo dhaweyn oo link shal dambeynuu wal roogo maasha allah baydhabo city bank ha ka dhawaada wal allool isan falaasaan ku helaasan dhaganka kaamil ee ku helaasan ee haka dhawaada beerta siinba aragahayta sida qurux badanoo lahan agaasimi walkasta ku helaasan ma dhaganka leydhe ambuulada leydhe buunga leydhe xalaawada walkasta qudaarta ma ku maran meelo aragahaytaan isiin iyo nayo gabdho qurxdo badan dhallinyaradan saas oo kale mayba haka dhawaada saan beerta city bank saas oo kale mayba kalena wariyigan iyo nayo hasantob iyo hadhawaada isiin iyo nay sii sagootin bishaa haddii aad arki jirteen fanaan heesaya ama fanaanad waxaan hadda ku hayaa wasiirkii hore howlaha guud oo hees macaan noogu dhufanaya runtii waxa uu guwaabinayaa dhaqanka waa nin dhaqanka aad iyo aad ugu adadag xisbigiisana waa tiir waxqabadkiiyo qofa laba sano oo uu wasiir ahaa waxa uu muujiyey waxqabad aad u ballaaran halka dadka qaar afar sano ayagoo madax ah hal agaasim waaxid xataa meel geenin heeskan wuxuu may jire boqol sana jira hal qarin waa dadkii odayaashii hore qaadi jireen heeskii sbiyaado ila qaadaya dalka unu lanaa doodanaasnisaa ida ida weel koraad dooga deersi ila qaada dalka unu lanaa doodanaanisaa diida ii dabeel koraad dooga deersiya dalka unu lanaa doodanaanisaa diida ii dabeel koraad dooga deersiya talanti adaad aragtid ama aad maqashayd waa talantigii oo socdo waa mucjiso waa maadays waa wax wili aan caalam ka dhicin
wasiirkii hore oo maanta madaxa noo furay ee shaafta wayahay waxa nala jooga agaasimaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka ayaa nala jooga nin culus waaye lajankan waaye ujeedin haddaan ilowney farxadii ayaa naga tanbadatay waxa hadda ku soo dhawaynaya gudoomiyaha ururka horumarinta deegaanka ee dado runtii hadii dalxiis aad u baahan tahay oo aad ku dalxiisaysid hadii aad u baahan tahay dalxiis waxa ku dalxiisaysaa magaalada baydhabo janaay gaar ahaan beerta baydhabo city park aa u jeedaan oo ah beerta ugu quruxda badan geeska afrika cuntadan aa u jeedaan waxaa maalgelisay iyo soo dhaweynta quruxda badan iyo sagootinta isugu jirta baydhabo city park waxaan u mahad celinaynaa milkiilayaasha beerta iyo shaqaalaha oo si wanaagsan runtii qof kastoo caan ah waxaa lagu soo dhaweynayaa baydhabo city park beer haddaa maqashid oo geeska afrika ugu sarayso xamar waxa yaala eber waay xamar dhowr beera ku taal anaa soo arkay baydhabo city barka ma gaarayaan habeen ma gaarayaan maalinna ma gaarayaan baydhabo city bark yaashidainta lee ku qoranaa catoo shere oo madaxii xiitay mucjiso waxaa ku soo dhamayaa gudoomiyaha ururka dedo maxamed abuukar eedyada aan mahadsinyi walaalkay asantoob atooshere aan meelaha mahadsantin meelun sisan argahay tamba waliba goobjoognil wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo gureynta dowladda federaalka soomaaliya saasoo kale agaasimaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha kulankan walan dhunyi argahaytan walaalkay xasantoob iyo atooshere oo baryaal ku marta kahay magaalada tambaydhabo iyo sagootinanka suubyahay sagootintan waliba ha abaabulay beerta baydhaba city bag eedyad aan mahadsantay baydhaba city bag runtii sisan argahaytan waa beerto beer oo waliba waaye guud ahaan dalka gudaashay iyo dibaddisba idlan kuwada kasaway waan waliba ka aanbahday dalxiiska iyo damaashaadkii iyo nasashada iyo waqtiga qurxoon oo ilaka qaada iyo joy qurxoonta gaarkan ato oo kuku dugunta beero kale runtii eedyad aan kuku mahadnagaan milkiilaha beerta iyo dhammaan shaqaalaha beerta runtii meelun waliba diyaarka ee qudaar ayono hadduunaan ururka horumarinta deegaanka ee dado waliba qiibwiin ku qaadadaane ama mar walba aan teegagnaa silaka noolay lahaay dhaganka reer koonfur galbeed soomaaliya gabdhoogan suuradal aysan argahaytan dharkiidaay dhaganka iyo kalabasiyan suuradab dharkan weelaha qiibtiyo saasoo kale kuriitiyo lamid ah dharkiidaay dhaganki asalka ahay reer koonfur galbeed iyo wada labasan runtii dhaganka kiikaan iyo kafaanaan meelun waliba diyaarka lama qiibood qiib wali waaye walaay dalkanka bahyo oo mire e iyo o dablan saarna la amaan mayu ambijar moosajar dalkalay ka bahay garijar dalkalay ka bahay wal walbo meelun yaala waybo wal dalka ka bahyo dhammaantiyo walba dalkanka bana mir kale lanku sheegno may meelunka sugan argahaytana ambuula oo konkor leerow oo maybo iswadata may meelunka sugan may laray soora yaala wangaala yaala bukur wiinaga waa koday ameelka kanga galaanyatanga wal kumoqon meelun male haddii oo fadaasan inka dalxiistan dalka koonfur galbeed dada wayba diyaarsan la tamar walba insan dalxiisada san sagootida san dhawaayta iyadoo walaay dhagankii gaarka ahay reer koonfur galbeed mayla lasinka dhawaayo lasinka marta qaadow lasinka sagootiyow runtii ka dado ahaan mar walba diyaara noocaasan lacena bulshada soomaaliyeed reer koonfur galbeed maykala dardaarimaane dalkoo kale walmanintaro dalkan maalgalane sa beerta baydhabo city park lag maalgeliyay oo kale hal maalgaladoy dalkii halka dalxiisoy meelo kale anta seeta erta mina meeshaanay ka shadan tahay aad eraasa oo aadan lahayn maya maylena meelunaa ku shadanta maylena halkaanay ka shadan tahay maylena meelunaa ku shadanta iyadaa maasan tahay fanaaniintaana abwaaniintaana aan wariyaalkaana wasiirka ururka deedo maylaraay maylaraay ururka deedo inuu seeyey ururka baydhabo hadda koonfur galbeed markale dhankashada markaan hadda baraa u seedi may aragay tiim kumid ee ururka deedo kumid ee haragay oo baraa waa ka aragay afgooyahoana seedi tiim oo kumid ee ururka deedo ha aragay markan muqdisho markaana seedi tiim xataa gadoomiyaha aragay oo maylaraay ururka deedo ganrooga marka maylaraay isigna maysiin lanaa inti ilaahay kheyrsiinsii walaa isin wadaaq maybu ahaa dhaqankiiyo dhaqanka maybu ahaa dhaqanka haddii lagu taba una markii hore saxan walma ka aamija nagaasa ahaay haddii la leeyay isin aragaasaan bira walla ka aamahay markii hore heeradan walla ka aamijari galaanji walla ka aamijari bukura walla ka waraabi jari
dhakala wala qoraba jari hada markan dhaqankii hanaga haytaan ba fikrad cusub shalay hada markoo dadko ana isla qadayni markii xooridi iyo ameela wan ka dhamaan markuu aragnay meey waa iyada meeladaay oo han xasuusanay dhaqankii hore way gudubahay markii lay jirilay liin gudubahay meeladaay biro wala ka amahay markii hore laakiin weel la dhiqaw lugubaa wala ka am jari oo la qoraw iyada ma santiin meeladaay may baba sagootiyay meeladaay oo xasan toob iyo tiim shee sagootiyay oo baydhabo in badan rugeen safayl in shadeen magaalada baydhabo aan may laha beer baydhabo city park dala suubiyay ma yoono meeladaay ma aan dad oo beerto lay suubiyay hata markii oo aan ad aragtay dadka beertan rooga baydhabo wala maqoon misaraas meel la kanafisaa uma lahayn meel oo dadka ka aarayay sidaan ma lahayn markan eedan ma santin baydhabo city park meel laha meel raay han isin dhulkan haddii dadka dariska hadii wal ka caawi karaan dhulayn ka daroy meel dadka baydhabo in iska kooyan oo yoona ka sii dalxiisan deedana may ba lahaa dhalinyarada dhan inyo deedo ha ka biiraan hiddaha wal kula shaqeeyaan geedo hadda la abuuray 100 geed meel raay dareertii waxaan dhigay waan walba aragay oo la abuuri meel raay onono may ka deeqnay ana hal geed ka deeqay macluulshay wasiirkana may ka deeqay hal geed iyo meel raay dhismadiis inuu soo biyaaw marka meel raay idan ma santin xasan toob ilaahay ka aruri dr samir maxamed oo ah dr xarunta fayo clinic waxa uu ka dabeynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyadda finanka wajiga ambaarta go'go'a timaha hareeraha wajiga waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wajiga finanka wajiga honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashadda kaaga muuqdo ama gaar xarunta muqdisho ee ku taala isgooska dabka fayo clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka iyadoo doktorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay sidoo kale gaalkacayo xarun ayuu ku leeyahy